soo dhawaada warka fiidnimo aan sida mid iyo fadlan hadii aan ugu cusub taa subscribe sarkan beelka furada wararka ugu dambeeyay waa fiidnimo 4 ay ka baxayso khamiis ay soo galayso qodobaha siyaasiga ay ino soo socdo fadlan ila joog war imanka soo dhacay 6 kamid ah ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya oo qara xoogan lagu dilay sidoo kale xisbiga wadajir oo hoggaamiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qoraal rasmi ah ka soo saaray doorashada maamulka Hirshabeelle wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada dhexe ayaa sheegaya in weerar miino ah lala beegsaday ciidamada dawladda Soomaaliya inta la xaqiijiyay 6 askari ayaa lagu dilay 4 kalena waa lagu dhaawacay kadib markii qarax miino loo dhigay gaari ciidamo oo ay la socdeen duleedka galbeedka degmada Balcad oo 30 kilometir dhinaca waqooyi kaga aadan magaalada Muqdisho hase ahaatee miinada markii loo dhigay gaarigaasi gabi ahaanba uu qarxay ila xog ogaalahay oo VOA-da u xaqiijiyay in gaariga qaraxa loo dhigay uu ka tagay Balcad kuna socday deegaanka lagu magacaabo Daniga oo dhowaan ay ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya saldhig xoogan halkaasi ka sameysteen 2 askari oo ka mid ah ciidankii gaariga saarnaa ayaa qaraxa ka badbaaday iyadoo 4 askari ee dhaawaca loo qaaday magaalada Muqdisho si halkaasi loogu dabiibo sida ay ila xog ogaalahay u sheegeen VOA-da sidoo kale galinkii hore ee maanta 2 qof oo shacab ahay oo saarnaa moota ayaa iyagana lagu dilay deegaanka Basra u dhaxeysa Balcad iyo Afgooye wali cid sheegatay ma jirto weerarka hase yeeshay weerarada ka dhacay deegaanadaasi waxa inta badan geysta ururka Al-Shabaab sida ay aaminsan yihiin mas'uuliyiinta amniga ee Soomaaliya dhinaca kale ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mr. Roble oo la kulmay safiirada reer galbeedka ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa kulan gaar ah maanta la qaatay qaar ka mid ah safiirada wadamada reer galbeedka u jooga Soomaaliya kulanka uu ra'iisul wasaare Roble la qaatay safiirada wadamada Sweden Norway Denmark Finland iyo Iceland ee u jooga Soomaaliya ayay uga wada hadleen arrimo dhowr ah oo ka mid yihiin doorashooyinka ammaanka iyo dawlad wadaaga ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ugu mahadceliyay safiirada uu la kulmay taageerada dawladda siiyaan Soomaaliya waxa uuna ballan qaaday in xukuumadiisa ka shaqeyn doonta hirgelinta doorashada iyo xaqiijinta ammaanka sidoo kale ra'iisul wasaaraha waxa kulankaasi ku wehliyay ra'iisul wasaaraha ku-xigeenka Mahdi Guuleed Qadar oo si ku meel gaar ah u haayo dhinaca kale wuxuu xisbiga wadajir ugu soo horjeestay hanaanka maamul dhisidda Hirshabeelle xisbiga uu hoggaamiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame xisbiga wadajir ee ka mid ah xisbiyada dalka ka jira ayaa qoraal uu soo saaray ku muujiyay walaaca ay ka qabaan hanaanka dhismaha dowlad goboleedka Hirshabeelle qoraalka ka soo baxay xisbiga uu hoggaamiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa lagu dalbaday in dib u heshiisiin loo sameeyo beelaha dega halkaasi intaan maamulka la dhisin ka hor sidoo kale waxay ku baaqeen in hanaan siman looga wada qayb galo dhismaha maamulka iyadoo loo marayo xabdi bu heshiisiin ayuu yiri xisbiga wadajir waxay walaac weyn ka muujinayaan in dhismaha Hirshabeelle lagu saleeyo hanaankii hore waxayna ka digeen in dhismaha maamulkaani aan lagu saleynin sadbursi ku saabsan xildhibaanada deegaanadaasi ka soo gala baarlamaanka federaalka Soomaaliya wadajir wuxuu walaac xoogan ka muujiyay hanaanka maamul dhisidda dowlad goboleedka Hirshabeelle xisbiga wadajir wuxuu ku baaqayaa in lagu degdegin dhismaha maamulka ka hor inta aanan dib u heshiisiin dhab ah la sameynin wuxuuna kaloo xisbiga ku baaqayaa in dib u heshiisiinta iyo talada maamul dhisidda si cadaalad iyo sinaan leh looga qaybgeliyo saamilayda Hirshabeelle oo idil ayuu yiri xisbiga wuxuu ka digayaa in maamul dhisidda Hirshabeelle loo adeegsado danaysi gaaban iyo sadbursi siyaasadeed ujeedkuna yahay in lagu hanto kuraasta xildhibaanada Hirshabeelle ka soo galaya baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa war saxaafadeedka xisbiga wadajir uu hoggaamiyay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame lagu yiri xog xasaasi ah abaabul ka socda filla Soomaaliya ee qorshihii magacaabista wasiirada cusub ayaa iminka waxaa la sheegayaa in filla Soomaaliya ee gabagabadahay ra'iisul wasaare Roble ayaa waxa uu wadaa wasiirro cusub inuu soo magacaabo saacadaha soo socda ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble oo darrad socdaal ugu abbaxay dalkaasi Kuwait markii ugu horeysay ayaa xalay dalka dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho xog gaar ah oo helayna ayaa sheegaysa in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble uu damacsan yahay saacadaha ama maalmaha dhow in uu ku dhawaaqo magacaabista golihiisa wasiirada oo madaxweyne Farmaajo uu ka dalbaday inuu si degdeg ah u magacaabo xubnaha wasiirada cusub ra'iisul wasaaraha oo tan iyo magacaabistii waday la tashiyo ku aadan hanaanka uu u marayo magacaabista ayaa wararku waxa ay sheegayaan inuu soo dhammaystiray la tashiyadii uu waday islamarkaasina kaliya u harsan tahay inuu shaaciyo golaha
wasiirada cusub oo lagu arki doono qaar cusub iyo qaar kale hore u joogay ama kamid ah xubnihii hore ee ra'iisul wasaare khayre rag abaabulan oo ka tirsan madaxdooyada Soomaaliya ayaa wada qorshe rag xiriir la leh fila Soomaaliya kuwaas oo loo diyaarinayo inay kamid noqdaan xildhibaanada cusub ee doorashada soo socota si mar kale madaxweyne farmaajo u soo doortaan isla markaasina uusan madaxweyne farmaajo wax kharash uga bixin laakiin iminka xilalkaasi lagu sii tixo ra'iisul wasaare Roble iyo wafdiga uu hoggaaminayo ayaa Kuwait ugu qayb galay tacsida iyo ducada amiirkii dalkaasi Sheikh Sabah Al-Ahmed Al-Sabah oo dhawaan ku geeriyooday isbitaalku yaala dalkaasi Mareykanka Ra'iisul wasaare Maxamed ayaa shalay booqasho ugu tagay amiirka cusub ee Kuwait Sheikh Nawaf Al-Ahmed Al-Jabiri Al-Sabah isaga oo gaarsiiyay tacsida shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ee ku aadan geerida marxuumka amiirkooda si kastaba ha ahaatee saacadaha soo aadan ayaa lagu dhawaaqi doonaa wasiirada cusub dhinaca kale kooxo hubaysan oo dil iyo dhaawac ka geystay magaalada muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyey ayaa kasoo baxaya warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay rasaas aan loo meel dayin oo xalay lagu furay gaari ay la socdeen dad shacab ay aad u fara badan oo maryay qaybo ka mid ahay magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya ilo deegaanka ahi ayaa sheegaya in gaarigaasi lagu rasaaseeyey waddada u dhexeysa ekes kontrol afgooye iyo xaafadda xoosh ee degmada dharkiinley koox hubaysan oo wadatay dareeska ciidamada dowladda soomaaliya ayaa lagu soo warramayaa in ay ka dambeeyeen falkaasi inta la xaqiijiyey waxaa rasaasta ay fureen dableydaasi ku dhintay ilaa 3 qof iyadoo ay ku dhaawacmeen tiro kale sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in maleeshiyada fulisay weerarkaasi ay doonayeen inay dhac baahsan u geystaan gaarigaasi iyo dadka la socday oo aad u fara badan xaaladda ayaa haatan degan balse waxaa socda baaritaano dheeraad ahi oo ay wadaan ciidamada ammaanka Soomaaliya oo baadi goobayay raggii ka dambeeyey dhacdadaasi foosha xun sidoo kale ma jirto weli wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha hay'adaha amniga Soomaaliya iyo maamulka degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir muddooyinkii dambe ayaa waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ku soo badanayay falalka lidiga ku ah amniga iyo kooxaha dhaca u geysta dadka rayidka ee shacabka isla markaasina qof kasta oo dhacayaan haddii uu isku adkeeyo halkaasi ayay ku dilaan dhinaca kale loolanka abgaaliye xawaadle iyo 4 caqabadood oo hortaagan jadwalka doorashada ee maamulka Hirshabeelle isla markaasina meel xasaasiya maraya guddiga farsamo ee soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa shalay soo saaray jadwalka doorashada ee baarlamaanka maamulkaasi iyo guddoonkoodaba jadwalkan ayaa ka bilaabanaya 8 bishan waxa uuna ku eg yahay ilaa 5 bisha November ee sanadkani markaas oo ay dhici doonto sida jadwalka ku cad doorashada guddoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle jadwalka ay soo saareen guddiga farsamo ee soo xulista baarlamaanka Hirshabeelle ayaa wajahaya 4 caqabadood oo waaweyn kuwaasi oo la aaminsan yahay in qaarkood uu ka dhaqangeli kari la'yahay ka dhaqaaqi karin koox caqabada koobaad wada shaqaynta madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa oo aan wanaagsaneyn iyo khilaaf hoose oo u dhexeeya xubnaha kaas oo laga cabsi qabo inuu bannaanka u soo baxo saacadaha ama maalmaha soo aadan labo beelaha dega Hirshabeelle gaar ahaan Abgaal iyo Xawaadle oo isku waafaqsaneen beesha oo u tartami karta kursiga madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisaba Abgaal ayaa raba inay noqdaan sanadkani madaxweynaha Hirshabeelle halka Xawaadle uu diidan yahay 3 ammaanka Hirshabeelle oo aad u hooseeya waxaana jira cabsi badan oo ah in Al-Shabaab weerar ka fulisa Jowhar iyo magaalooyin kale waxaana sidoo kale Jowhar lagu tagi karin gaadiidka maadaama ay magaalada Muqdisho u dhowdahay isla markaasina gibi ahaanba dhulkaasi ay Al-Shabaab haystaan 4 qaar ka mid ah siyaasiyiinta xilka madaxweynaha iyo baarlamaanka raadinaya ayaa sidoo kale kalsooni ku qabin guddiga waxayna cabsi ka qabaan in aysan dhicin doorasho loo siman yahay isla markaasina halkaas musuqmaasuq xoogan ay ka dhalato caqabadahani ayaa ah kuwa ugu waaweyn ee uu wajahayo jadwalka ay shalay soo saareen guddiga farsamo lamana oga sida ay ugu gudbi doonaan hase ahaatee madaxweyne waare ayaa asna waxa uu soo saaray waraaqad oo ku diidaya jadwalkii ay shalay soo saareen guddiga farsamadaasi si kastaba ha ahaatee Hirshabeelle oo meyd ahi ayaa iyadoo meyd ahay isla markaasina lagu dul dagaalamayaa hase ahaatee lama oga sida ay wax u dhici doonaan